suuragal ma ka tahay meel aanay nabadi ka jirin? Hadday se suuragal ka tahay, waa mid nooceeya. Waa fariin aad iyo aad u muhiima, laakiin taa macnaheedu ma aha waxa ay ka muhiimsan tahay dadka ay la hadlayso. Kayaankayga gingimo waxaanan u gursanayn, kugaygan weli adkaa waxaan la dhafoor gotee saantii midabkayga gube. Waxaan la gariirayay qalbigu ii guuxayaa. Waxaan goortii kastaba gasiin uga soomanay hurdada u galgalanayaa. Arrimo weeyaan kun dheer, go'aya waxaa jira adag. Nabaddu waa furaha nolosha, horumar, higsi iyo himilo midna kama hirgalo meel aan nabad ahayn. Dhawaaqani waa mid taabanaya cid kasta oo danaynaysa nabad waarta. Waxaana uu si gaara ula hadlayaa walaalaha ooda iyo ehel wadaagta ah ee degmada Ceelef Ween ay sannadihii u dambeeyey shaqaaqadu ku dhex maraysay. Waa dhiirigelin, hogatus, tilmaan iyo tala ka soo baxaysa xubno aqoonyahana oo ka soo jeeda dadka dega degmadaasi. Bal haddaba aynu yara dheehanno dheeligii nabadda iyo dhaxalkii colaadda muddada dheer halkaasi ka jirtay. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya nabadda, wadaraba allahu masalan qaryatan aaminatan mudmainatan yatii risquha raqdan min kulli makaan. Nin Soomaaliyeed oo hal qarni ka hor ka hadlayay qiimaha nabadduna wuxuu yidhi gaariya islaam nabaddu oo gobol nasteexa. Taasi waa sababta aan ku leeyahay nabaddu waa halbeegka nolosha. Ma doonaysaa inaad ogaato xaqiiqda hadalkayga? Fadlan ilbiqsiyay sabir. Degmada Ceelef Ween waa mid ka mid ah shanta degmo ee darajada B-da ah leh. Waa mid koobsatay dhammaan khayraadka dabiiciga ah sida badda, berri xoolo daaqeena, beero, xabko iyo wixii lamid ah. Waa mid ka khayraad fara badan leh degmooyin kale darajada ah, laakiin nool ahaan way ka hooseysaa colaad darteed. Tusaale ahaan, iskuulka waxbarashada ee degmada Ceelef Ween waxaa la furay ama la aasaasay sanadkii 1913, laakiinse muddo 70 sano ah kadib, in ka badan dugsiyada degmada Ceelef Ween 50% way xidhan yihiin. Inta furanina ma helaan xaqii waxbarashay lahaayeen ardayda joogta, sababtoo ah colaad darteed. Suuqii ganacsiga ee degmada Ceelef Ween wuu haweenayaa una xidhan yahay, waxaana dib loogu kala guuray oo suuqii laga samaystay xaafadaha dhexdooda. Colaad darteed, ha sheegin iyaga goobihii caafimaadka, sariibadihii, goobihii bulshadii isugu iman jirtay, goobihii cibaadada, dhammaan waa lagu kala maqan yahay. Taasi waa sababta ama eelka colaadda iyo nabad la'aanta. Dhammaan qodobadan aan kor ku soo xusnay waxay tilmaan cad u yihiin qiimaha nabaddu leedahay iyo eelka ay ka tagaan colaado. Ahay ka yaabo dhibtiyo anafada jooja, isa saamaxoo noloshiyay idinka eed sheegan, wixii hore ilaawo talow nabadda soo ooda. Kun iyo sagaal boqol iyo saddex iyo tobankii hal qof oo waday shirqool ama bilaabay shirqool afadiisii colaadeed waxay sababtay dhimashada in ka badan 16 milyan oo qof. 1939 dhammaadkiisii hal qof oo hindisay inuu adduunyada oo dhan qabsado wuxuu sababsaday dhibaatadiisii in ka badan 80 milyan oo qof inay u dhimato. Haddii hal qof oo hindisay inuu adduunyada qaso uu ku guulaystay hadafkiisii ama gaaray hadafkiisii adigu oo aadan jirin nabadeed, miyaanay kuu suuragal ahayn inaad himilooyinka nabadeed hirgeliso? Dhibaatada adduunyada ka dhacda ama dhibta aadamaha dhex taalla
حالك كل إلى ذهوا النبض تاريخ ذم يسوع تبين ذا إياه قد حدو ذا استيلية هرمر قاري ما جروا قسم تهاي ده حالك كل إياه علاد دولا ذهاي إنه يهاي جيري جوبلان جربلان جاتشو إياه جعلان وح السورة وده إن عطه المعصم تهاي لكن ما أنت وما أنت وجوها بونايد ayaad maal gashan lahayd nolosha Soomaaliland hadii ay noqon lahayd qaarada Afrika eelfoon waxa ay noqon lahayd South Sudan eelfoon iyo South Sudan waxay wadaagaan mid walba qaniimada ku aasan ama qaniimada ku duugan iyo dadkeedu sida ay isu qalanayaan idda qura ee eelfoon ka dhigi karta haddii ay noqon lahayd qaarada Afrika mid ka mid ah wadamada ugu xasiloon oo Marooko ah cidda Marooko ka dhigi karta waa idinka ma aha cid kale waa idinka ha adigaagana daawanaya ayaa ka dhigi kara Marooko Afrika ugu xasiloon dhibaatada idin haysata cidda xalin karta waa idinka hawla qabannina cid kale dhibta idin haysata dadka aad ula cabanaysaan boqolkiiba 80 waxba kama gelin boqolkiiba 20 ka soo hareyna waxa suurowday inay ku faraxsan yihiin waa sababtaan idin leeyahay halka culada ceelfoon reer ceelfoon waxa uu ku jiraa gacantiin xigaalka iskooynayo gacalka isku maadayo abtiga wiilkii ganow adeerka gableystay waliba goodinayo damirki miyu goblamay diintii waad garab marteen عصبادي قويسو حيقال كويسو مقالان كوي قعانتي نياف كبايدي قينشلا إذن كو تدباتن قدول إياغا إسكاقع الحيقاي قبيالة دا قعاندا دا هوبكادسكو قوين لهايد إذن لقرب جوكسدين إلاي بقول ويل قوان أقالا قبل باسو دعو عدباي قوشو يدا يو تهايدرا قعاليال قركينان توغايا تلبها قندهين إياغا فور كان إذن قبتو قولان مقعي سوين إذن كو قود داريه قريغا ديغا او جنبية كوبو قبر ديرو قودا انتو ويل قوي لها كونات كعلوشي چيرا قويو چارا وا اچارا سامر كا ودا جيچستو إلوبا وحي قنتنا جيالي ودا داقي چيرا جيا نمحوريو إلوبا وحي قنتنا كوربوت كا اقوان تبارا جيداها هوستو دا تاغا بيراها فاشا او قنتدا ديگينا انگارا مرنه مركلا قوبابا قالا كدي لينوغو يغين قوشيني هبر لماان قويني شرف سنا هوستي سيان قل كركي نان توغايا تلبها قندهينا يغا فور كان دين قبتو قولان مقعينا وين دين كو قود داري قوريغا ديغا وقن بيا قوبو قبري وينو قودا انتي ويل قوي لها قناتك علوشو چرا قويو چرا واع چرا مديا حيار لغا ودا دكتيو يبكو أبوري iyo ayeyo adeer edo iyo ayo ehel iyo xigalba tii odno wadayale umad ya xayar liga wada degteeyo deebbe ku abuure.